يلا هل كان أنا كسرنا هاي وفرس مقالها مقال ذا نوربي يدو ما أنت بنا بحيو هراء أوعلى بيه حزبية معارض كأزمية ولا موجة قيبة كم إذا مقال ذا ما أنت وأي حرنت هاي يدو دكان ماذا قار مقال ذا أي فري جبرد قارنا أي شقين يان مقال ذا قيبة كم إذا بنا بحيو أيام ما أنت كجرو هراء أوعلى مين يدو مدحينها ودن كينيا وحليها اللي وسي هذا وجه اللي أرنت بنا بحيو ذا جدها دلك barnaamijyadani ayaa horey waxay u yimaadeen kadib markii xisbiga mucaaradka ee wadankani ee dalkani Kenya uu hoggaaminayay Odinga iyagoo markaasii ka cariisan arinta canshuurta ee hore ee dawladda hore u kordhisay iyo shidaalka iyo qiimihiisa qayb ka mid ah magaaladu maanta waa xirin sidoo kale meelaha kale ee maanta ay sidoo weyn u xiran waxa ka mid ah xaafada Isliyo oo Soomaalida ay sidoo weyn ugu badan tahay iyadoo dadka shacabka mikrofoonka ee la dhaxqaaday qaar ka mid ah bulshada Soomaalida waxa ay sheegeen in hantidooda ay u cabsanay hadii rabshado ay dhacaan ay mar walba ay qatar ay ku jirto in hantidooda markaasi ay qatar gasho sidoo kale qayb ka mid ah magaalada Nairobi ayaa maanta xir dukaamadeeda walow dukaamada qaar iyo isu socodka marka aad fiiriso bulshada ee qayb ka mid ah ay jiraan wali oo dadku qaar ay socdaan saacad walba waxa la fili karaa in meelaha qaar ay ka dhacaan dibid baxyo markaasi oo loo cilmaamay in maanta ay ka dhacaan magaalada tan Nairobi todobaadkii hore ayay ahayd marka ee qayb ka mid ah magaalada Nairobi banaanbaxyo waaweyn oo hore ay u dhigeen xisbiga mucaaradka ee Azimio la mooja ay ka dhaceen magaalada Nairobi iyadana qaybaha maanta magaalada marka aad fiiriso isu socodka iyo gaadiidka ee bulshada marka aad fiiriso qayb ka mid ah ay shaqeynayaan walow dukaamada waaweyn ee ku yaala fars magaalahaani ee magaalada Nairobi hadda aan ku sugunahay qayb ka mid ah ay furay dadka qaar marka aad wareysato waxay ku leeyihiin maanta jibiga magaalada waa caadi walow dibadbaxyo qaar magaalada qaar ee meelaha qaar la filayo aan iraahdo in ay ka dhacaan saacad walba iyo goor walba waxaan rajaynaynaa inaad marka aad la socod doontaan wixii wararka ku soo kordha ee dibadbaxyada waaweyn ee maanta ee la filayo ee hore u cilaamiyeed xisbiga mucaaradka ee Azimio la mooja waa arintaasi ee arrideeda amniyadeed dibadbaxyadan ay keenayso arinta qiimaha shidaalka iyo canshuurta dawladdu ay kordhisay sidaan horey kuugu sheegay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa xalay si adag ugu hadlay arinta mucaaradka iyo banaanbaxyada dibadbaxyada ay hore u dhigayaan isagoo la sheegay madaxweynaha in cid walba markaasi carqalad ee ku ah dalka sharciga lala tigsan doono sidoo uu sheegay madaxweynaha dalka William Ruto halkan asoo tooskan ugu daawanaysana waa muqbaayaha STN aniguna waa Cabdullaahi Xuseen Yuusuf Tuuriire waata wali waxa si toos ah ugu daawanaysaan muqbaayaha STN ee magaalada Nairobi waxaan la hadalnaa qaar ka mid ah bulshada ee Kenyaanka iyo sida ay ugu hadleen maanta dibadbaxyada markaasii hore ay u cilaabmeen xisbiga ee mucaaradka Azimio la mooja iyagoo markaasii ka hadlay dabcan arinta canshuurka iyo hadalkii madaxweynaha sida adag oo xalay ugu hadlay arinta dibadbaxyada Karim bro thank you asante sana STN hii ni wakati mzuri naitwa liberal mimi ni Mkenya na ningependa tu kuongelea tu situation vile iko mimi kama kijana siko poa na umandugu zangu wengine pia hawako poa so life ni ngumu so message naweza tuma tu kwa mtu ako concern mtu anaweza kuja kutuokoa sijui kama ni mwokozi ama ni mtu wa kawaida kama mimi anaweza kuja kutuokoa kama sisi juu unapata vile maisha iko kifo pia ni mingi nikikwambia usimame kwa highway pale uangalie every Fridays ma coffins zenye unaona juu ya magari ni hawa mayuti vijana wanakufa sana juu unapata education itusaidi ya masomo itusaidi kabisa vile wanatuweka pia na uchumi na kulipa tax inatulemea bro so mimi kitu naweza ambia huo mtu ako concern wanafaa waangalie sisi juu unajua sisi ndio leaders wa kesho sisi ndio leaders wa kesho take it bro kaasina wuxuu ahaa marka mid ka mid ah bulshada ee Kenyaanka oo markaasi adag uga hadlay marka dibadbaxyada ee hore ee marka loo cilaamiyo maanta la filayo in qayb ka mid ah ay ka dhacan magaalada Nairobi isaguna ka leeyahay arrimaha canshuurta ee dabcan uu marka dawladda hore ay u wasaxiso canshuurta dawladdu ay kordhiso xisbiga markaasi mucaaradka hore waxay u diidanayeen arrimaha canshuur kordhinta oo dawladdu hore ay u kordhisay iyaguna si weyn ugu soo horjeestay
طبعا الدولدة يكون عند مركا إن عشورتا هوسلو ديجو أرنتا شدالكا قيمها أو كرو كعي كل وقيبة كم إذا مقالة ما أنتوا مركا أي حرحرنتا دكا مدى قار مركا أدفيرسو سعود كا جاديت كا قيبة كم إذا مقالة لكن قيبة كم إذا بلشت مركا أدفيرسو أي سعود كده ما أنتوا جبوا عادي يعني سنو كلام ملا ما أنتا أن سيدا نوريد كوكوشة بقى حرن وحا كم إذا حفظ دي سليل وكم إذا ملاها سمالة يكوب بغل انتحي waxaan jiray qayb ka mid ah iyo bulshada ee xafada isli iyo qarkooda aan la hadalnay inoo sheegay marka in mar walba oo dibad baxay dhaca ee dabcan ay jiri karaan marka in hantidooda ay qatar gasho oo dabcan mar walba carqalada ay iska dhici karaan abdullahi xuseen yusuf telefishinka stn magaalada nairobi